xildhibaanada baarlamaanka soomaaliya ayaa maanta kulankooda caadiga ah ku yeeshay magaalada muqdisho ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka mahad cabdal cawad iyadoo ay soo xaadireen 111 xildhibaan kulanka ujeedka kulanka ayaa ahaa soo bandhigidda miisaaniyadda 2018 ee dowladda soomaaliya ku shaqeyn doonta wasiirka maaliyadda cabdiraxmaan ducaale beyle ayaa hortaga baarlamaanka soomaaliya ayaa wuxuu soo bandhigay miisaaniyadda 2018 ee ku shaqeyn doonta dowladda soomaaliya baa ka mid ah een cid ku waliba cashuurta xisaa ka mid ah waxyaalo badan caynkaasa ayaa ka mid ah ka noqdaa waa masuul taasina iyadana waxay noqonaysaa qodobada ku salaysan yahay gudaaliae badjetkaasoodhigaya markaa haldeediisu ama iibsigiisu ama odoraskiisu waa 2,400 marka hadda kii hore idin soo sheegay kala buto 4,600,000 ku khasaraya laakiin muxaqari waa aad iyo aad qaybo cabada leeyahay waa ilaahkoorkaaaano aad iska abdulo saadina hedo ooooka meelu ka imanaya meelu ka imanaya waxa weya meelaha naanku qasaraan inaga masoole waa sidaa daraaddeed ilaahay kaga soo gelaya waa qiyaasta waxa weya markii qiyaastii hore ahayd 100 xildhibaanada sharafta leh waxa weeye waajib dastuuri ah waan ku garanaynaa miisaaniyadda dalkan waxa weeye dhegaysanaynaa fadlan hadalka ha la joojiyo qolada farsamada waxaan ka codsanaynaa codkeeda dheereyn karaan in la dheereeyo wasiirku inaynu afka u dhaweeyo ilhan jaamac ibraahim bulsha tv magaalada muqdisho